maamulka degmada Mandheer ayaa munaasabad ay ku soo dhaweynayaan u qabtay isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka u soo magacowday degmadaasi Mandheer. munaasabadaas oo ka qabsatay xarunta caafimaadkaasi ee degmada Sheikh Abdal ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka degmada Mandheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, gudida caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. ugu horeyntii hadal munaasabadaasi ka soo jeediyay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi caafimaadka u soo magacowday degmada Mandheer, Baaruud Cabdiraxmaan Abakar ayaa ballan qaaday inuu waajibaadka ay wasaaradda caafimaadku u soo igmatay ee degmada. ayuu runaantii shaqadan ii soo xil saaray waxaanan iyagana leeyahay shaqadiiya saxdan waajibaadkeedii inaan kutaan aad baan u rajoyna insha allahu tacaala doctor cabdiraxmaan si wanaagsan baan marka horeta saaxiib baan uga shaqayn doonaa imika duniyana aad baan isagana uga shaqayn doonaa waxaa shaqaalaha caafimaadkana dee waan isla garanayo qaar aan soo wada shaqaynay iyo dee qaar aan saaxiib naaba kolley dhammaantoodba waan si fiican baan kala jeenay insha allah aan si wanaagsan uga shaqaynay ilaahay ka baryaa ilaahay allahu tacaala hadal badin maayo kula waxa nin badiyeena ma dhammaynin nin yareeyeena waxa kama tegina arrintii loo lahaaba isduwaayga iyo isduwaayga caafimaadka gobolka anigu waxaan rahaa waa dhiirigelin insha allah kulley shaqaalaha inagu isku soo hari doonaa oo na xisaabtami doona. Gudoomiyaha degmada Mandheer Cumar Cali Xuseen iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr. Cabdiraxiin Cabdillaahi Ducaale Cajab ayaa iyaguna tilmaamay isuduwahan cusub ee loo soo magacaabay degmada Mandheer uu yahay maamul daadejinta ay sameynayso xukuumadda Soomaaliland. runtii dexanaanooyin fara badan baa kutaa degmadu. Runtii siyaasadda wasaaradda caafimaadka ayay ka mid tahay in la sameeyo maamul daadejin heer degmaah, maadaama adeegyada caafimaadku dadka ugu dhow ay yihiin dadka ku nool degmada. Gobolkuna ay tahay xaaladdu mid mar dambe soo gaaraysa. Haddaba si siyaasaddaasi loo hirgeliyo, wasaaradda caafimaadku waxay samaysay isuduwa degmada Sheikh Laascibe iyo munaasabadaasi kadib ayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadku u soo magacowday waxa uu kormeer ku soo sameeyay xarumaha caafimaadka ee Abdal. waxaanu warbixin ka dhigaystay maamulka halkaasi ku sugan iyo weliba bukaan jiifka. Mubaarak Nirig, Telefishinka Caalamiga Star TV, Abdal.